kulanti wacan daawada halkani waa qwanaha wararka qodobada wararka haddii raber aligu ka noqda a daawan doontaana waxaa kamid ah sirdoonka somalilan oo fashiliyay xiriirka ka dhexeeya kooxaha huwantii leeda gashay buurta gacan libax madaxweyne biix iyo amar buuxa siiyay ciidanka qaranka howlgallo culus oo laga bilaabo laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka sool qodobadaas ayaa daawan doontaan daawad hadii ay taay markii ugu horeys janal kusoo gaaro subscribe saar daawade nagu soo bira halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa guusha ciidamada qaranka somalilan ee dagaalada hubanta iyo sidoo kale jabka hubanta gaaray hagaag sirdoonka somalilan ayaa fashiliyay xiriirka kadhexeeya kooxaa huwantii dableeda gashay buurta gacan libaax ciidamada sirdoonka somalilan gaar ahaan kuwa kala duwan ee r loo yaqaan ciidamada gaarka utababaran ayaa fashiliyay qorshaha ay damacsanaayeen kooxaa huwanta kuwaas oo maalmihii udambeeya kordhiyey dhaqdhaqaaqi ay kawadaan aaga gacan libaax ciidan katirsan kuwa gaarka u tababaran ee somalilan ayaa buurtaas kusugan kuwaasoo ka hortegaya dhaqdhaqaaq ay sameeyaan kooxo huwan ah oo xiriir lay dablay kale oo gacan libax gashay waxaa xogtooda la ogaaday in xiriir uu dhex mari karo kooxaha huwantii dableeda gashay buurta gacan libaax sida inay isgu gudbaan amaba ay ka tashadaan waxyaabaha ay ku q carqaladgelin karaan amniga guud ee dalka arintaas oo laga hortagayo ayaa ciidamada qaranka somalilan waxay bilaabeen kahortegisteeda waxaana ay ka hortageen in gacan libaax ay kasoo baxaan xubnahaas iyagoo usoo gudbaya qeybo kaleo dhulka somalilan siay isugu fidyaan ciidamada qaranka ayaa dhaqdhaqaaqyaooda waaa ku hogaaminaya ciidankar yuda u tababaran oo uu hogaaminayo barsaabka saaxil kuwaas oo dagaal uu halkaas ku dhex maray jabhada xogaga gacan libaax ee beesha garxajis ayaa waxaa la sheegay inay isku dayeen inay kasoo baxaan aagaas taasoo keentay in ciidan ay ka hortagaan waxaa dadka deegaanka ay sheegeen in jabhadu ay afar jaha lagaga yimid taasoo keentay in firiisimadooda ay dib ugu laabtaan sidoo kalena uu fashilmo qorshaha ay damacsanaayeen dadka deegaanka waxay sheegeen in barsaabka saaxil maayarkasheek iyo maayar kuxigeenka berbera ay go-doon geliyeen xubnaha oo ciidamadu ayaga ku hogaaminayaan ciidamo u wato barsaabka berbera ayaa waxay la socdaan maayar kasheek iyo maayar kuxigeenka berbera waxaana saakaay ka baxeen go-da weyn iagoo sheek ku socda kadibna waay jabhadu lagu godoomiye aaga iskudar oo fariisino ay ka dhigteen dagaal culus baa halkaas ka dhacay waxaa sidaas yidhi mid kamid ah dadka deegaanka

kayihiin taasoo muujineysa in xiligan dagaalku ay keligood u yahay sirdoonka somalilan ayaa maalmihii udambeeyey ku dawa jiray xubnaha dhaqdhaqaaqyaa kawada magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool xubnahaas oo u badan kuwa beesha garxajis waxaase dhinaca kale jirta in marka laga tago beesha garxajis hubka ay heshay la ogaaday in kuwa gacan libaax ku jira qaarkood ay kasoo carareen laascaanood uwaasoo maalmihii u dambeeyey xiriir uu dhex mariyey sirdoonka somalilan waxay kortageen in xubnahaas ay isdhaafsan karaan hubka amaba xitaa ay taleefon ka wada xiriiri karaan isgaarsiinta aaga gacan libaax ayaa la jaray waxaana sababtaas sidaas loo sameeyey ay tahay in ciidamadaas huwanta ah aanay xiriir la sameyn huwanta lascaanood amaba xoogaha aysan isdhaafsan sidaas oo kalena xubnaha dhaawacyada ee hadda buurta gacan libaax ku jira kadib dagaalka ayay ciidamada qaranka qaarkood gacanta kudhigeen sidaas oo kale horjoogiyaal gacan libaax ku jira gacan lagu dhigay beesha garxajis ayaa iska diidaya in xubnaha gacan libaax ka dagaalamay aay kasoo jeedaan waxaana ay sheegeen inayihiin xubno qaranka burburinaya sidaa daraadeedna ayagu aysan matali karin madaxweyne muuse biixi cabdi oo waday kulmadii u dambeeyey uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada qaranka ayaa amar buuxa ku bixiya in la qaado howlgallo buuxo oo dhammaan dableyda huwanta ee guud ahaan qaranka kusoo duushay lagu weerarayo قرن كسومالي اللي أنا وصدني لبصنا كبدان لسان أي وحى سبع استكوا حكلا دوان كواسو قاركود بنت لأن كيمي دي وقوا كلو جدها دلك كأساس ماي buurta gacan libaax waxay ahayd arinteeda mid aan lagu baraarugsaneyn kahor intaanay ciidamada qaranka lagu wada hujuuminin weerarka laascaanood taasoo keentay in mar keliya ay dagaal kusoo qaadaan qaybtan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ciidamada qaranka ayaa hadda wada dhaqdhaqaaq xoogan waxaana dhaqdhaqaaqaas laga yaabaa inuu kusoo abjaro kooxaha uwante magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dhaqdhaqaaqa ka wada dhinaca kalena howlgalo culus ayaa laga bilaabay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool howlgaladaas waxaa hogaaminaya

qaciidanka qaranka heegan buuxa ayaa la geliyey hadda sida muuqata waa howlgal afjaris oo keliya waxaase inoo dhiman inaan amar buuxa ka helno madaxweyne biixi ayuu yihi mid ka mid a sraaa waa saraakiisha dagaalka lasxaanood ka qaybgalaysa sababta madaxweyne biixi aanu amar usiinayn ciidamada qaranka waa in laascaanood ay ku jiraan dad shacab ah taas oo madaxweynuhu u codsanayo inaan dadkaas madaafiic lagu garaacin amaba lagu kor dagaalamin taasoo keentay in amarka madaxweyne biix ee dagaalka laascaanood uu marwalba dib u dhaco madaxweynaha ayaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabki sida kulan la qaatay iyadoo laga arinsanayo xaalada huwanta kala duwan ee gacan libaax iyo sidoo kale huwanta laascaanood ka dagaalamaysa inkastoo huwanta gacan libaax aysan awood badan lahayn mar horena la go-doomiyey oo ciidamada gaarkarar l dirahadana huganta laascanood ayaa u muuqda kuwa magaalada bartamaheeda shacab ku helay kuwaas oy goobaha shacabka ka agdhow yihiin ayy hugantaas fariisimo ka dhigteen si madaafiicda i dagaalka halkaas shacabka ugu waxyeeloobo ciidamada qaranka ayaa hada wada inay arintaas ka hortagaan maadaama aysan dooneynin shacabay ku waxyeeloobaan dagaalka sidoo kalena madaxweynuhu waxuu amray in inta dagaalku socdo loo turo dadka shacabka ciidanka qaranka ayaa hadda wada dhaqdhaqaaq xoogan oo lagula dagaalamaya kooxaha kala duwan ee huwantae magaalada lascanood ee xarunta gobolka sool hadaba qorshaha howlgalka ee kooxaha argixisada ee kusoo duulay dhulka somalilan ayaa u muuqda mid fashil noqonaya taliyaha guud ee ciidamada qaranka jenaraal nuux ismaaciil taani waxa uu sheegay in amniga guud ee qaranka somalilan si buuxda loo adkeyn doono oo qabyaalad iyo sidoo kale cid kasta oo kusoo duushaa qarnimada somalilan aanay dhibaato ku noqon doonin waxa uu hadalkaasi u muuqdaa in taliyaha uu ku dhaga hadlayo xubnaha qabaailaadka hadda la safanaya ee burburinaya amaba doonaya in amni darre ay geliyaan guud ahaan qaranka somalilan madaxweynuhu waxauu sheegay in xaalada guud ee dalku ay tahay mid wanaagsan sidaa daraadeed anaga haddii aynunahay ciidamada qalabka sida waxaan ku qasbannaha inaan fulino awaamiirta madaxda qaranka ooay ugu horeyso inaan gacan bira ku qabanno cid kastoo nabadgelyada guud ee dhulka diidana ayuu yihi taliyaha a wuxuu sidoo kale sheegay in cid kasta oo hadda dhibaato ku ah qaranka ay gacan birah ku qaban doonaan si gaara ayuu sheegay in buurta gacan libaax kuwa ku jira howlgalkooda uu yahay mid fudud sidaa daraadeedna ciidamadu gacanta kal horaba ku dhigeen halkaas lagu godoomiyey sidoo kale waxauu sheegay in xubnaha laascanood dhawaan lasoo afjari doono howlgalkooda uu soo gabagaboobi doonoabadgeyo